kulanti wacan wanaagsan meel kasta daafaa caalamka joogtaan ba ku soo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkan idinka imaanaya magaalada garoowe. Waxaana soo jeedinaya anigoo cabdirashiid cismaan shaaluca. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ah doctor maxamuud axmed sbiima oo alaaba nala daadiya barnaamijka caafimaadka. Mawduuca toddobaadkan kaga hadli doonana waa xanuunka jadeecada. Doctore, ku soo dhawow warbaahinta s b c. Doctore, haddii aan su-aasha koowaad kuweydiiyo, toddobaadka mawduuca aanu kaga hadli doono waa xanuunka jadeecada. Waa maxay xanuunka jadeeco? bismillahi raxmaan raxiim, waan salaamayaa adiga iyo daawadayaasha dhegeystayaashaba iyo bahda s b c. Run ahaantii xanuunkani waa mid ka mid ah xanuunada ka jira dalkeenna iyo dalalka inoo nolol dhow ama inoo qaab dhow dalalkan soo koray ama dunia saddexaad la yidhaahdo aada uga jira. Waa mid ka mid ah xanuunada la yidhahdo infectious disease-ka, xanuunada ay keenaan jeermiyada iyo ilma aragtada. Waa mid ka mid ah xanuunada laysqaadsiiyo ama gudba. Xanuunkan waxaa keena viruska la yidhaahdo measles virus, inaguna u naqaan xanuun ahaan marka laga hadlayo jadeecada. Marka xanuunkan waa xanuun waqti badan soo jiray, dunida galbeedkana horey usoo martay, laakiin maanta aysan aada uga jirin ama ay ka gudbeen. Laakiin maanta dunida saddexaad fara kululku haya aadna uga jira. Marka intaa laga yimaado, xanuunkani wuxuu ku jiraa lixda xanuun ee la yidhaahdo dilaaga caruurta buu ku jiraa. Doctore, xanuunkan jadeecada sida aad sheegtay waa xanuun ku badan dalkeena Soomaaliya, bal waxaad ka warbixisaa wadamada kaleete oo caalamka uu ka jiro ama siduu caalamka meelaha uu ku badan yahay iyo wadamada uu aada uga jiro? Run ahaantii xanuunkan waxa uu ku badan yahay dalalka la yidhaahdo ama dhaqaalahooda hooseeyo, kuwa la yidhahdo low socio economic, heerkooda dhaqan dhaqaale uu hooseeyo, isku raranada ku badan yihiin, overcrowding ka jiro, kaabayaashooda caafimaadka liito, fahamka iyo wacyiga bulshadu aada hooseeyo. Yani dalalka waxyaalahaas badan kulansadaa, dib u dhaca badan ka jira xagga waxbarashada iyo heerka nololeed iyo caafimaadka iyo dhaqaalahaba, waa waxyaaba isku xirxiran arrimaha kane oo caafimaadka dadka saameynaya. Adduunka waxa uu la yidhaahdaa ilaa 7 million oo qof buu sanad walba asiiba, yani tirakoobyadii 2016 oo kale 7 million oo qof buu ku dhacay. Xanuunkan 550,000 ilaa 500,000 dad leeg baa u dhiiban jiray sanadkii. Hadda waayadan waa soo yaraanayaa, ilaa 89,000 ilaa 90,000 buu marayaa sanadkii inay u dhintaan, laakiin still haddana waa nambar aada u badan. Marka dunida ilaa 7 million sanadka sameeya, ilaa 500,000 baa u dhiiban jiray, laakiin maanta ilaa 900,000 ilaa 900,000 meelahaas buu ku wareegayaa. Hawa u badnaato dalalka inagu aynu ka mid nahay. Doctore, xanuunadu waxaa jira xanuuno mar kasta dadka ku dhaca ama xanuuno xilli ku yimaada, xilliyadee ama waqtigee ayuu ugu badan yahay dalkan Soomaaliya oo kale? Inta badan xanuunkan waxa uu badan yahay markii laga reebo xaalado gaara oo waxyaalo gaara ay suurto gelinayaan oo si gaaro dilaaco, laakiin inta badan waa xilliyada laga baxayo xilli roobaadyada buu inta badan badan karaa, ama xilliga qababaha oo kale ayuu badan karaa. Muxuu ahay xilliyadan oo kale inta badan waa la arki karaa, waayo waa waxa keena measles virus. Virus baa keena magaciisa la measles. Inta badanna virusyadu waxay ku faafaan oo door bidaan cimilada qabow, temperature-ku hooseeyo, heerkulku hooseeyo, taas waxay suurtagelinaysaa inay tarmaan, isla markaasna nambar aada u badan suurtagelin karaa inay xanuunada dadka kusoo baxaan.
وأديك أركي حركب كفيرس الصوابع وحكي أنا وحبيت بدن بدني حلقة قوي بعه سادر تيد وحوي حليه ده صوح كله وأنت بدن بدنان كرا دكتورة حنون كان جدا على ضدك وح أي شيء قال إنه يحنون صف مرة وقف قدو كل عا صغير أو مركلة وصل مثل هذا الصوالة هون تحس محاك كتيرة سؤال شكله تعرف وين كوي ديو يا حنون كان أنقول أما ضدك أيو أدقول عا رونا هانتي حنون كان أنت بدن وح أنقول يا هي هذا هي سان كل شيء جنور دعبة وح كتيرة لحد الدلاء عرورت سجا إيو يعني حنون كان ليري هذا مارتي وحوي قيح ديرت إيو مقرنسا يعني كويس حنون كان سكوجرا لهذا حنون مركا وح كوبا ذي عروت آد بيقول نقول شيء عروت هي مارتي آد مارتي ولي بقوة عشان سنة وح كيرا وكل آدي آد بيقول نقول ليهن ما دام مقرنسا دفاع عدو حوضة هو صيو وانت بدأ عيالك وحالي لهذا دفاع أي هو يذا كلي ما دين وحا وشقي إلى سنة كأوجه الرئيس أو كله مركا شن سنة يا أخر سنة أنت أول حيسة وحلي هذا يحنو بدنا نسهل الدفاع هو هذا الرد ماضي يعني أو يعني كسر قاتين أو مد عصبنا يسمى ولي كسبنا سيو كسب هذا مركا وين حنو نادي كل عام مركا حلي جالس حنو بدنا بنقول لهن ولي بح لحد حنو إدلاجة الدنيا قاد أرد دررته يا الله لقوا إلى ليه يجا نقول إن محو هاي وانا صف مر انت بدن او هدي اميلك لقى اركو كيزيس كاس مركب وال ريبورت غريا انك استوليبا وساردها اي دولدها اي نظام كعافمات كا هيدا عافمات كشقيه وحي لين برنامج ديال سيرفيلنس او كل السودان يعني انكو هين يو كورميرج اوكتا حنون كان اي كل السودان وايو مركي كيزيس قار كود ميل لقى اركو وحي ففاله او تهي انو دحي كرو وحي لاوت بريك هل مرسي دلاعي كرو سبا حله وصف مره او دلاعي كرو سادت المركز وحا وي ماشاس وين لا سمي وحا لو وخي غرمدها ما تو وحا وي كورتغها سادرت وحا وي وحانو دا سمرو دلاعي كرو مركا وحانو دا اد كان دها لو هيو وي اا وحا جيره مركا لا هلايو نظاميه لو ماامولو سيستميه عافمات دلول با ام ديغان ولبا وحا جيره وحليا نوتيفايبل ليزيس حانو نو ليس غريسن وحانو دا سدي هلكيسو كميد لا اركو اي تاهي ان مركيبا لو ريبورت غريو ama tuulaha noqoto ama magaalada noqoto wasaaraha ameerka noqoto meesha lagu arkay dhaqtarka arkay ay tahay inuu report garayo ilaa halka noocaas noocaasa waxaan ku arkay case noocaas markaan xaqiijiyay yaa waxa sahleysa markii baa laga digtoonaado oo waxa la wixii koortaga hay magnaas ahaa waayo waxay faallo u tahay in dad badan si tarab tarab ah oo siyaada ugu soo dhici karaan adoomaas taa doktora daawad yar wali waxaan nagala socotaan telefishka caalamiga ee SBC hadaa tan ugu soo biirtana waa markala iyo barnaamijka caafimaadka دكتور أسبيما ومرتين وويهاي وحنا السو جدنا نقول عبد الشيخ اسمه شالعة دكتورة على مدى حنون كان وليهاي جدا على محاكم إذا أنتي حنون كان على مدى السو أنت بدن وعلى مدى هرجبك وكله بيقولوهين مركي اللي جربه على مدى كله أوجاره حنون كان المها وكله عم غفقه وكله waxa uu leeyahay qufa buu yelan karaa wuxuu leeyahay sanka oo biyo duulan ya sanka oo biyo iyo cabur iyo waxa uu yelan karaa yaani duuf badan buu yelan karaa ilmihi qufa wuxuu yelan karaa marka hore qalalan laakin kadib maarta habsamaya waxa kale uu yelan karaa wax la yiraahdo qandho buu yelan karaa ama xumad ilmaha uu sameeyay aan intaas waxa kale markaas markay qandhadaas iyo qufacaas iyo xaalmaha meesha ku nool yahay iyo xaaladda marka jirta hadii meesha jidac ka jirtay dadka jireenba waxa lagu xiraaya ilmaha waxa aan ku yahay xanuunkan finan soo yaa finan ilmaha ka soo yaa oo waxa liraada finan asas oo marka wajiga iyo xagaas ka soo bilaabanaya ka badii maati garbaha iyo maati waxa weey shafka iyo gacmaha lugaha qaab noocaas u dadagaya finan yar oo asas oo tira badan marka uu liba xanuunka waxa uu maraa wax la yiraahdo incubation period ama xilli horis inta calaamaduhu muuqanba waxa la yiraahdo qof markuu jiirka fayraska soo galo ee jeermiga xanuunka keenaya soo galo calaamaduhu hore ka muuqanayaan yaani muddo ilaa 14 ishaa ba jeermigi ku diyaar garoobaya ku tarmaaya wuxuu gaarayaa number aad u badan si uu markaas uu awood u yeesho marka calaamadihii muuqdaan inta badan xanuunada infectious disease ka ama xanuunadan jeermiyadu keenan marka qof jirka jeermi soo galo hore xanuunka ma muujin karo waa inuu tiro gaar ah muayna oo awood ugu leeyahay xanuunku keeno
ودفاعك قاعد كذا هدي خلي وجاري ويا أما قف الدفاع يسحق الجناح ده أما حيارك بس عليه يجري أنا وعلى قاعد أخلصها مركب قف على مزك يعني حنون كم دعي لكن مركب أخذ عي أورد وامر ووقت هرك وجري حنون هذا نأكل دوين هنا هرجع بكو خلي وحليه مركب كتير كفيرس كاسوق ولا هرجع بكيان أي أفر لا تنسى إلى تضواتين لا صعب وعلى مزك موجود كرايا حلك كان كذا عدد كيان أي وكم موجود كرايو أفر تمان عشرة يعني لا بقى أسبوع يعني وح مركز مسكح أكو هنا سمركة المها على مدوك صوب حيان يعني أفر تمان عشرة كهر أيوة كلها بوشير كسوق قال فارس كان يعني أما هلا كل مو دجان مركز وكجر حتى كو أما المغب هلا كل مو مقرنسة لكن مركز يعني تو ماهن وحركة مركز قار كود إن لي راهدو شلوا وانو حافظ بوغني وح كان كسويا عيش شلوا بيع بيو وح بكم جيران واس كم وقتها إيه يا لكن وان ورلوها يعني أفر تمان عشرة كهر مركز een waxa uu yelanaya marka calaamaduhu ka muuqdaan muddo saddex bari ee fanaankani waxa soo yaacay ka muuqanaya qof aan wax ilmu leeyahay qof aan waxa marka ilmu yelanaya saddex bari ka badaha soo yaacay fanaanka waliba afka oo kale buux aan ku yahay dalqada iyo daamanka qaybta gudaha iyo wax la yiraahdo fanaan yar yar oo cadaan iyo pink pink isku jira wax la yiraahdo public spots taas aan ku yahay fanaan ay la socdaan kuwan afka oo la yiraahdo public spots marka waa landmark لكن سدح بركدي بوقف كلام لا بركدي ويبقى بعند فنان كأفك كوا تيركا ويسي موقع يعني يغيرر وتيرك لسمن لكن ويبقى بعين مركع فنان كاس مركع داركتان واحد ربع هو يوينك أما أبياش داوناي أما دقي سنة برنامج كان مركز تقول مهود كوا أركان قفع يسانكو ما تبي دريرة ما دوفلة حمد يركو أركان حدي أي راعدو مركز إن وحكسو يعين فنان مركب الماء أفك سافيريان وأرن أديات مهمة إن الماء في سفيريان سهلوا إذا اخترك وربحين كانوا وايو فينان كانوا بابي إكرايان يعني اخترك عايزين الساعة حك الساعة وحاسان كوارك مركب أفكي سكر قاضي يا مركب على مدى هسأقوم مهم سن دكتورة حنو نضو واحد شكتي إني كل دوين هين وقتي هذا أما ما لها إكرايان حنو كان جد هذا سدائي وكفافة أما قاب كأي وفافة كرا وضدك بوشد وسامي كرا wuxuu u faafi karaa inta badan qof walba oo la kulmay qof xanuunka qaba yani uu qaadi karaa weeye iyadoo ay ku xiran tahay difaaca qofkan ka haysto yani hadaa ay su'aal ay weydiisay waxa ku jirtay oo muhiim ahayd qofka hadduu marku dhaco kala dib uma soo noqdo yani waxa jira xanuunada marka laga hadlayo waliba kuwa inta badan fayrasyadu keenaan qaarkood yani waa la daraasay waa la yaqaan waa la arkay حنون كان وحكو ترى حنون هذا دفاع تيركو ما تمركو سوق قاله تيركو حلي دفاع يسونجيسة قيب شيء جم مركب ببرية قيب ما ت لغة قيب يعني ما تحوي أنتي بوريلي هذا عن كوسي داية استوى قال أنت وح الجويرين ولا ببرين هرتوا إن استركتر كيسة أم قاب سميس كيسة كي مكال هاند يو نول هاند لآخريو إسلام مركز نلوق قرا ديوان أولي هاي وحجر ونويا اللي راه بيمي مرسلس oo xasuusta qaabilsan jeermiid kasta oo jirka soo galay marka xanuunkan wuxuu ku jiraa xanuunada markuu jirka soo galo ee awood u leeyahay unugyadaas in lagu diwaan geliyo xanuun waxa jira hadii xataa lagu diwaan geliyo hadhow isagoo qaab kale ay maanay hargab kale waa sababta ilaa hadda markasta qof uu dhici sanad wax dhici karno ku dhaco mar ama inta noola intaas jir ku dhacay hadii xataa si kasta yani difaac looga sameyn la yahay talaal looga sameyn la yahay isagoo markaas qaab kala abu imanaya yani wuu isbedelaya waayo seliski ka diwaan geliyaan ma ahan isagoo nooc kala imanaya laakin kan waxa lagu yaqaanaa habka uu ku yimaado isma bedelo sadarta unugyadi maadaama hore u diwaan gashan markuu soo galo waa qoonsanaya markaa faylka dib loo furaya waxa la yeeyay warkan muxuu aso keshala ma aha halaga takhallus markaa qofkii uu hore ugu dhacay difaac buu ka sameeyay ila ugu yaraan 30 sano waxa dhici kara isku dhici maray haddii sanad noloshiisa dib ugu dhicin ba ilaa 30 sano ugu yaraan kuma dhacaayo waxay keenaysa marka hadhowdi markii ba qofkii wax jeermi wax dhici kara la kulmaayo oo jirkiisa soo galaayo laakiin wana qofkii calaamadii muujinayaan maadaama uu hore u bartay markii ba dawadiis waa la hayaa dhawaal ga takhallusayaan isaga iyo xanuunada busbuska ku jiraan iyo waxyaabo noocaas ah waxaanada difaaca laga sameysto hababka u faafi karana waxaa ka mid ah markaas sida qofkii inuu la kulmo ama taabto ilmahan aliyadiisa ama dhareerkiisi maadaama afka iyo finan ka soo baxayeen korka finan ka soo baxayeen dhacaan yar leh duufkii yani waxa dhan fayraska waa ku milan marka haddii ilmihii oo kale waa ciyaalada oo ciyaarayaan waxa dhici ka dhano biyo galaas ku cabiyo ka cabo oo kale nacnac uu cunayo oo maata ka qaato oo kale
وحيوها نوع عصا واحد يعيك كده مقرنة سا وحوي دوف كيسي وكلا دو قارو مقرنة سا مدرار كيسي يا يعني عيالا دي وإن مركز وغا مركي المي وفي وكل عمار تبع لكن كورتجين كل واحد دونا إلا قال المركز وقفكي أولا كل ما قف حنون كان غبا دعانا دي سنقاران عم تابش الله يشا هو يوينكا كل اللي وجد جدونا قريب كارتاج هدي لجار إن شاء الله هو لكن هو يمكن لفت جودو وإن المهن المهن كان لك إيراليان يجون يجون المي حنانين أيه أي إسكا إيراليان سو أنا مرت أوقع قاعد كرين وحوي مقرنسة تحضرا دكتور حنون كان مركي اللي جدا وهي المها أما غفكا هو وكان كلا داف أما دبعت طاق مستقبلا هو كان كلا غفكا يعني دفتوين بدن بو كان كلا انت بدن حنون كان وحليرة هذا دفاع جيركا واسكا غفيرا هدي ونا الصوابين دفاتوين كلا وحا انت بدن حنون كو حكود دلاينا ودفاتوين كهد بو كان ايو اساقو عاديا دلام منو غدين هدي ونا دفاتوين كاس سورة قلنين حنون كان دفاتوين كان راح كم بدا indhaha ay wax yar la yaan yani ilmihi oo kale indhaha uu kariidi karaa hadaan dhagortay markasta oo ilmihi ku dhaco jadeeco ku dhacdo waa muhiim in dhaqtar la xiriiro oo hooyadii ay dhaqtar u tagto u garan xarunta caafimaad ee ugu dhow ama si ajido kale yani waxa weeye indhaha kariidi karaa ilmaha wuxuu keenin karaa ilmahaas in indhuhu ka dhacaan hadhow dhalaan noloshiisa ku qaato jadeeco ku dhacday jadeecadu ka bogsaday haduna u dhiman laakiin indhalaan buu qaaday وأدب كم دباتين كان كرا وحكى لو كان كرا دفتوين كاس وحلي لهذا النيمونيا المهي وحنا ونقن كل باريو أما أوف ورين أما بروكيت قاربو حدها يعني سوماليا إيري بحنتي السو بس مرة عسنا قاربو حدها يعني عابو خصم بضع وكان يا المهي وصاب توقف عدو ما تبضم يلا يا حلو حد يعكر المهي نقص كيون وديبو ومركز دي عن دوين لسين ومجا حتى مرة كغار كودين المها اسبتال لديكو oo oksijiin lagu xiro oo daweyn xoogan loo sameeyo waa dhici karaan marka waxyaabaha dili karaa ka mid tahay yani ilmaha waxyaabaha dilaya in caabuq sababka kaga dhaco kolbaari xoog leh ama ofreen naqas ku dhigo kala hadoo naqas ka qabto marka dhibaatooyinkaas ba kamida dhibaatooyinka ugu muhiimsan ee uu keenay karaa doktor xanuun kan jadeecada waa xanuun dilaa imisa nooc buu u qaybsamaa noocyadaas ee ugu khatar badan كيفاس كوبا دندل كينا صومالي almosti جدعو وا جدعو ميسلس فيروس با كينا وا سو من نوعيه بدنا انتو بدن جير كانا عقابكي او ماركو هور اوغو ييمي بو ايمان كرا لكن انتو بدن جيركو و خاصوتا ونا قونسدا ديبا ما سو لابتو بقولكي وها وي يعني نمبر اادو يارنا سو لابتو وا ادكتا marka difaaca ku filan majirku haysta mana noocyo badan ma wajibna sida xanuunada kale marka loo fiiriyo doktor gunti gabagabadii xanuunkan sidee baa looga hortagi karaa maxaase ugu baaqaysa bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa runahanti xanuunkan waxa muhiima mas'uuliyiinta caafimaadka ee degmooyinka jooga iyo gobolada iyo tuulooyinka meelaha fogfog yisraagisha caafimaad ka arumaa ka howlgala iyagu waa u diyaarsan yihiin in la report gareeyo oo ay soo gudbiyaan mar alla markay iska lark waayo waa arin u baahan si guud oo nidaam ahaan wax looga qabto oo laga hortago maadaama si fudud ku faafi karo number badan gaar karo ciyaal badan lain karo ma aha arin dhaqtar walba intuu arko ama qof walba dawada qaado iska soo xafadaas ka tag case-ka la arkay waa in la hubiyo marka la hubiyana la diiwaan geliyo kadibna ila centralka xarunta dhexe wasaaradda oo socda yani waxa sahlaysa markaas in ciyaal badan ku dhicilaan la safgareyn la balka marka waxa muhiim ah cid walba oo xirfad la caafimaad ee aragta inay report gareyso oo magaca waxa weeye caafimaadka gobolka iyo degmada ama marti in aan la intu gaarsiin karaan oo gaarsiyo si hadii magaalooyinka ka jiraan oo kale bulshada laftigeeda in wacyigelin badan ay hesho hababkii sida barnaamijka caawa aan sameynayno maanta duubayno oo kale yani barnaamijyada لغلاها النوصحة يعني مشوه زي أفهمان إيفان لفذي سي أورتيق الحيين حتى دي أركان واحا كلاو مهيمة برنامج كان مركي لأركو مركي لأمالايين وميلاك جيركو تلالو ليه يعني المو والبا مركي ودشو يعني واحا جري حلي لو تلقلي
وتلالك أي تهاي إنه يعني قاطه تلالك هو يينكو وإن إلمها سيان يعني واحد يروح هذا إلمها تلالك قاطي بقول كي بس جاشن وحب بدن تاني كبد بعد هدي وما كذا ما تيسول على ما عيالك كذا ما تكون عندنا لكل ما أما مجرس مجرد وقت اللعب يعني وعلاقة تهاي إنه هذا يعني وتاني سأدر بقول كي بطبعا بوهليلي كرا يعني بقول كي بس جاشن بإلمه كبد بعدي يعني تلالك مركز هذا تلالك waxa la barayaa jeermiga oo la dilay fayraska oo la dilay ama la daciifiyay waxa la barayaa fayraska la dilay waxa la barayaa jeerki haddii marka waxa jeerki intuu ku dhici lahaa oo isagoo xoogan ku dhicaa isagoo la dilay baa la barayaa istaraktirkiisa baa akhrinaya diiwaanka lagu qoraya haddii jeerka hor ka aqoonsanayo marka soo gal u dhuban maayo marka yani waxa isaa nidaamkaas u shaqeeyaa talaalkaas marka waa muhiim hooyooyinku in ay xarumaha MCG-da ay ku xirnaadaan xarumaha caafimaadka oo ogaadaan waqtiga ilmaha marti muxuu ahaa talaalada la siinayo talaalada kala duwan baa la siiyaa waxa kale yiraahdo sababo kale wuxuu u jiraa wax la yiraahdo MMR wax la yiraahdo saddex talaalo kale tabaa socdaan measles mumps iyo rubella oo kale xanuunka la yiraahdo qamaan qashiirka oo kale yahay deegaanada aad uga badan laakiin ama wax la yiraahdo qamaan qashiir bay dhahaan ama cunab bucuuc yani soomaaligeena wali aad uma maartay waxa way baxsana marka halkaas maarta qofka maarta qanjirka dhigta hoosteeda intuu barano oo ka mid ah qanjirada caliyada markaas kala soo marka kuwaas uu ku jiraa marka hooyinka inay xarumo ku xiraadaan la socdaan ilmaha hadii ay ku arkaan jadeecana iyo finankan kasoo yaciya calaamadaha ka sheekeynay ay san farmashii kaliya intay tagaan aysan dhaqtar la xiriiray ay qanjimini waxa intay siinaysan ma garanaysaa waxa weeye ya ay dhaqtar la xiriiraan arrinta kulan muhiimka waxay tahay ilmihii qandhow yeelanaya waxa la rabaa in ilmahaas waxaa dhici kara cunadii iyo wixii inuu maarta liqitaankoodii waxooda dhibto oo maarta waxa weeye uusan aad cunada u qaadan marka in sharaabiyada iyo biyaha loo badiyo si xumada jirkiisa loo yareeyo ilmihiina marka energy uu helo oo jeermigii maganaasa uga xoogbato sidoo kale waxaa muhiim in qubayska oo kale lagu dadaalo yani waxyaabaha maganaasa ay tahay in qubayska oo kale lagu dadaalo ilmihii haddii la arko in waxyaabahan kasoo yaaceen oo ama laga helay jadeecadii in la sameeyo restin ilmihii nasto guriga lagu hayo hadduu iskuul aadin haddii kale laba arrimood buu keenaysa isagiina inuu markuu nasto oo banoonigii wixii laga xanibanaya gurigaas ka jooga halkaas ka baarkay yacni inuu soo qabto yacni nasto difaaciisa xoogganaado sidoo kale waxay daawo ka tahay ka hortagaysaa iskuulkii uu tegey yacni inta galaaskii waxaa la gelayay 30-40 arday baa la gelayay galaaskii banaanka intaasaas ku salaamaya lagu ciyaaraya oo la badbaadaya yacni waxay keenaysaa in iskuulkii hadduu rabo number aad u badan ka soo dhici karo iskuulka 2-3 qof haday joogaan inuu number badan soo dhici karo waxaan kale oo muhiima macalimiinta iyo maamulayaasha iskuullada inay ciyaal kaliya wax u dhigine ay xaaladooda caafimaad la socdaan ilmaha oo kale markay arkaan ay fiiriyaan yidhaahdaan waxa weeye annaga ku fasaxnay 3 beri 5 beri yaan garanaysa asbuuc yani inta markaas yani ay fiiriyaan xaaladiisa waalidkii ama magaranaysa waxa weeye waalidkiisa wacaan ya yidhaahdaan ilmahan waxa saalici ka dhah hataa dhaqtar ugu kana fayn dhowr beri ha nasto iskuulka waa laga fasaxay yaa waxa dhici kara waalidiintu inay ka baqayaan ama ciyaal ka baqayaan ilmihii iskuulka armaali laga tabaa ama la yiraahdo maata waxa weeye yani maamulayaashu dhibaatadan haysta waxa weeye iskuulaadkeenni ma leh xarun yaroo caafimaad oo ha iskuul clinics xarun yaroo ciyaada iskuul ku dhex taal oo wixii maatay marka waa inay dhaha ku hayaan ilmaha busbuska marka kasoo yaaco oo kale ilmaha qubaanka qaba oo kale ilmaha jadeecada kasoo yaacdo yani xanuunada yani inay la socdaan weeye ma garanaysa inay la socdaan weeye oo ay markaa waxa weeye yiraahdaan fasaxa asbuucaas iskuulka imaan iska joog waa lagu fasaxay yani arrimaha noocaas u muhiimsan hababka u muhiimsan ee laga hortagi karo daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan o intaas waxay ugu dambeysay barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkani ka imanayay magaalada garoowe barnaamijkan waxaa soo jeedinay anigu cabdirashiid cismaan shaalca waxaana ila daadihinaya doctor maxamuud axmed sbima oo ka howlgala isbitaalka guud ee magaalada garoowe ahna xogaya ururka dhakhaatiirta puntland intaan barnaamijka barnaamij nabada hawada ku kulmi doono waa aniga bahas bisoon la sidaayo amaana allah aada iyo aad ba umahadsan tahay doctore alxamdulilah ururka caafimaadka caafimaadka caruur iyo erole dadku wada cawdaane midnaan cayrinaynine oo carabina hala iseeyo